Soomaalida ku dhaqan magaalada Mombasa ee xarunta gobolka Xeebta ee dalka Kenya ayaa waxa ay caro xoogan ay ka muujiyeen dhacdo naxdinle oo ka dhacday magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Dhacdadaasi oo ahayd gabar yar oo Soomaaliya isla markaasina da'deedu ay dhan tahay 4 sano in ay markaasi kufsadeen markii dambena ay khaarijiyeen koox Kenyatiya iyadoona ay taasi ay ahayd mid si weyn dadka ku dhaqan magaalada Mombasa ay uga caroodeen ee Soomaalida iyo Islaamkaba ah. Allaah u naxariistay Nasro Bishaar Cabdi Ibraahim oo 4 sano jir ahayd ayaa waxaa markaasi dilay ilaa 2 nin oo Kenyati ah kadib markii ay faraxumeeyeen, waxaana ay taasi noqotay mid ay si weyn dadka ku dhaqan gobolka Xeebta, gaar ahaan magaalada Mombasa ee caasimadda oo ah gobolkaasi ay muslimiintu ku badan yihiin si xoogan ay u cambaareeyaan. Waxaa loo sameeyey aas ballaaran oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Mombasa. Waxaa sidoo kale halkaasi aan ka marnayn hooyooyinka oo dareen xoogan halkaasi ka muujinayay kana soo qayb galay tacsidaasi. Telefishinka Somsat ayaa waxaa u suurta gashay inuu waraysi gaara la yeesho Bishaar Cabdi Ibraahim oo ah aabaha dhalay gabadhaasi. Waxaan wax ka weydiinay inuu faahfaahin naga siiyo dhacdadaasi, wuxuuna ku jawaabay sida tan. Waa mahadsanta walaal. Wallaahi kulli warbixinta ma rabaan bixi, haddana suuri arrinta say u dhacday waa ujeeddaa u malaynaa. Inan yaroo 4 jir ay ahayd, xali maqribta markay ahayd, inantaasi qolo jiraan oo madow oo hoose oo dheel hoos fooq dabaq kor aan deganahay, hoostiisa ayaa dhibaatadaas ka dhacday. Nimankaas madowga cunug hoos ula soo degeen goor maqribada ahayd. Markii dambena meydka laga dhexelay hudheelka dhexdiisa. Miyay jirtaa dad loo soo qabtay dhibka gabadha lagu faruxumeeyey ee lagu dilay? Meeshii ayaa suspect ka dhacday. Arrinta dhan waxay dhacday muddo 15 daqiiqo 20 daqiiqo. Cunugtii la waayay orodkiisa, kulli ciyaalkii iyo dadkii xaafadda waxay aaminen inay tahay meesha ku jirto. Sidaas waxaa lagu dhexelayba kubi kuwa ka mid ah, ninna waa cararay, midna waa lahaayaa. Insha Allah waxa weeyaan Ilaahay samar iimaan ha kaa siiyo. Anagana aad iyo aad anagoo aad uga muragaysan aan kaaga tacsiinana ina ilaah ina raajicun dhammaan insha allahu ilaahay rabbi sabra naga siiya waa iska sabarsanaha insha allahu. Dhinaca kale waxaa arrintaasi aad u cambaareeyey Bishaar Cusmaan oo ka mid ah siyaasiyiinta dhalinyarada ah ee gobolkan Xeebta kasoo jeeda ee Soomaalida ah, islamarkaasna u hanqaltaagaysa kuraasta siyaasadda ee countiga Mombasa doorashooyinka fowdan ugu soo haya ee sanadkan cusub ee 2013. Bishaar ayaa aad wax u cambaareeyey dhacdadaasi aadka u fooshaxun ee lagu faraxumeeyey laguna dilay inan yar oo Soomaaliya. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan: Aliin faal aad u faalxun baa meeshan ka dhacay xalay, aada baan ka xumaanay. Waa fantoma gabar yar oo maxala oo aan dambi lahayn baa inta wax xun lagu sameeyo oo danako laga siiyey annagoo joogno dowladda iyadoo joogto waxayna ka qabanaysaa male. Arrintan waxay noqotay foodo meesha magaalada foodo ay noqotay, dadkii guryaasha loo galaya, dadkii aan iska xixiraa dad baa la dilaya. Annaga marka deegaan hadaana waxaa arrintan aad baan ka xumaanay. Waa fansooma, waxaana ka codsanaynaa dowladda inay arrintan wax ka qabato oo ammaan soo celiso. Annaga waxaa waaye dad ammaan jecel baanahay, oo haddii u badatona waxaa waaye dadkii waxaan sameeyey falxumadaan sameeyey inay maxkamad la geeyo oo la qabto oo si sharaf leh oo maxala sidii u noqotoba hal xukumo macnaha ya. Aniga intaas aan dhihi lahaa. Inta kalena waxaa waaye waalidiinta waxaan u baaqaynaa waxaa waaye inay aad iyo aad maxala ka taxadaraan arrintan, oo meeshan waa magaalada way xumaatay, dad waxaa jooga oo maxala oo dabeecad aad u xun oo wiilasha kufsanaya oo gabdhaha kufsanaa. Meeshan waa lagu yimaaday magaalada Mombasa, waa arrin ka socoto. Marka odayaashii iyo waalidiintu waxaan la socodsiinaa inay ilmahoodii si fiican u ilaaliyaan, oo wiilasha iyo gabdhihii labadiiba in si fiican laga ilaaliyo dadkan. Meeshan waxaa jooga dad xun oo qurun ah. Marka dadkii laga fiirsado meeshan waxaa markii dugsi aadaa ilmihi markii kasoo noqdaan waa in la fiiriyaa, waxaa waaye markii banaankii aadaan aad iyo aad waa in laga taxadaraa arrintan. Marka annaga waxaa waaye muslimkii meesha haddaan nahay arrintan waa inaan isku imaana oo waxaan ka qabanna waa inaan midowna. Waxaa waaye arrin aad u faalxun waaye oo aad u faalxun.
magaalada Mombasa oo ah magaalo ay dadka muslimiinta ay ku badan yihiin laguna tariyo caasimada muslimiinta ee dalka Kenya ayaa waxa mararka qaar kood ka dhaca dhacdooyin noocan oo kala waxana hoggaamiyasha muslimiinta ee dalkan Kenya ay ka soo saaraan marar badan baaqyo kala gedisan oo lagu xakameynayo dhibaatooyinka noocan ah maahan markii ugu horeysay oo ay dhibaato noocan ah ay qabsato dad Soomaaliyeed ama dadka muslimiinta ee Mombasa ku dhaqan qaar kamida waxana is soo taraysa baaqyada lagu cambaareynayo arintani Maxamed Cabdi Bootan Somsat Mombasa.